horta maxaa la xaskare ilaahay kuu keenay dhammaan dadkeena sharafta lah. Halkan waxaa nagu gudoosinayaa sportiskii anala sportiska waxaana waxaa ka soconaya xubin ka tirsan sportiska koob lagu dhigayo degmada Murugud. In badan baa lahaa Murugud loo diiday gobolka kuwa hoole reeriwa odkan waa sheesha ama la yeeshahay sanadkan waxaan doonaynaa inaan ka qayb galno xulka gobolka kuwa hoole insha allah hadana gaano. Kadib aan digana kalkuu ka gudoonay qalabkii sportiska uuna gudoonsiiyey aada iyo aada baan ugu mahadcelinaynaa si sharaf leh unu gudoonsiiyey heer wacan buu tusay tartan buu noo qabanayaa koob buu noo qabanayaa. Sports waxaa fiican in la dhiirigeliyo oo loo sameeyo wax dhiirigelin ah sida koobka wareega faraha badan. Markaa insha allah tacaala waxaan doonaynaa inaan ka qayb galno bolka koobka kuwa hoole insha allah hadana beenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dubad dhigana oo kulley degmada ugu deeray hadeer kalmo markii koowaadna maaha oo markii labaad hadeerto sportska degmada Qorlugud iyo nawaaxigeeda hodanle baradhiig ugu qabto koobab ama wareegyo ugu qabto maaha markii koowaad markii labaad. Waxaan rajeynaa ilaahay ka dhigo insha allah inaan ka qayb galno sanadkan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي با محلة آد يا آد وحنقول السلام يا وانا محلة قيا تقمد قرب يقول سيدي عدي سبورت إلى تحي عدي بشدة كلا تحي عدي هوايك تحي سيدي سيود الويليين وحن كلا آد السلام يا كنا محلة قوة تيدين يا ما يركا تقمد قرب محمد عمر oo aan gudoonsiinayay koobka aan u qabanayo degmada iyo nawaaxigeeda afar naadi degmada magaalada gudaheeda Codanle iyo Ballacalane. Aada baan degmadu u mahadsan tahay inamada sportiga ee gobolkana. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay kubadda u soo jeestaan Serbidra waan u qabanayaa iyagana kaabil la mid ah haddii allah awoodi la yaado tiriinka dambe. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan koob doonaynaa koobkii kooxaha seereeda ee degmada naadiyada Qorlugud Codanle iyo Ballacalane maxamed dhigaale oo ah musharax u taagan xildhibaanimada golaha baarlamaanka insha allah abdullahi kariim haddii aad iyo aad baan kaga mahadcelinaa maxamedow. Aad baan kaga mahadcelinaynaa saakale. Waxaan ka gudoomay koobkii weynaa kii goolaha kii inanka ugu ciyaarta fiican iyo goolnalinta yaa ka gudoomay. Waxaa bal la qaaday hadii lahayd inaan qabto lixdaa naadi hadii lahayd inaan ka dhigo ee seereeda inaan qabto tataga hadii lahayd inaan ka dhigo.